shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telecom ayaa abaalmarino kala duwan ku doosiisay 49 ka mid ah macaamiisheeda. Waxaanay abaalmarintani la xidhiidhaa barnaamij shirkaddu ugu magac dartay hano hadiyadaada iyo aqoon maal. Ugu horreyn, goobta munaasibadani lagu qabtay waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya shirkadda Telecom. Waxay ka sheekeeyeen abaalmarintani iyo waxay ujeeddadeedu tahay. Sida oo kale, waxa ay sheegeen in shirkadda Telecom ay ka shaqeyso horumarka bulshada. Duun baynu bixinaa oo ay hano hadiyadaadu tahay jidka maka aqoon maal waxyaduna muhiimayada lafteeduna inaanu bixino waxaan loo yaqaano CSR ama social responsibility-ga oo runtii ah kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka inaan wax badan ka qabano dalka. Shirkaddu waxay waxaas oo dhan u bixinaysaa waxa weeye in la dhiso xiriir xoogan oo u dhexeeya bulshadeeda iyo macaamiisheeda iyo shirkadda. Runtii shirkaddan waa shirkad shaqo abuur badan samaysa, shaqaale aad u fara badan oo Soomaaliyeena xooggan waliba dad aqoon leh. Waxaad la socotaano iyaduna aan layloobi karahayn. Waxaa jira hal macmiil oo bil kasta isna ku guuleysta barnaamijka loo yaqaano jidka maka ama dariiqun ilaal maka oo ay shirkaddu ka bixiso cimrada. Dhowr iyo 9 ka macmiil aynu xusnayna dhammaantood waxay joogaan oo ku kala baahsan gobollada. Si yaroo fudud ayuu macmiilku u soo dalban karaa. Nambarka 31 ayuu u soo dirayaa. Maartay abaalmarin, ereyga abaalmarin ayuu u soo dirayaa si uu uga qayb qaato barnaamijka hana hadiyadaada. Barnaamijka aqoon maalla waa inuu isticmaalaha un ka mid yahay. Deedna sistamka ayaa si otomaatig ah uga soo dhex dooranaya 20 qof ee ku guuleysanaya. Dadkii hore helay iyo kuwa soo geli doona iyo shirkadda guud ahaanbana macaamiisheeda isticmaalka adeega inaga isticmaalaan iyagana waan ku hambalyeynaya, waan ku soo dhaweyneynaa. Inaanu hambalyeynaana shirkadda way naga dhaxaysaa macaamiisha iyo shirkadda way ka dhaxaysaa. Waxaan isweydiinay shirkadda iyo macaamiisheeda maxaa ka dhaxayn kara. Waxaa ka dhaxaynaya horta is-ixtiraam. Wax kala iibsiga horta waa waxa ugu horreeya qofku dadku isku imanayaan. Wax kala iibsigaas waxa soo raacay hadiyaduna way raacday. Dadka waxaa isticmaala kolka qaarkood hadiyad noocaas shirkaddu bixinaysa ha lagu tartamo oo waxyaaba deegaan aanu samayni weeyaan. Shaqaalaha iyaga waxaanu barnay inay u dhoola cadeeyaan, inay ixtiraamaan lacagta sheebkiisa inaan arkin, laakiin dadnimada iyo akhlaaqiyaadka qaaliga ah ay dadku la dhaqmaan. Dadka waxa deeqa ixtiraamka deeqa. Waxaa naga dhexeeya annaga shirkadda iyo macaamiisha ixtiraam baa ka dhexeeya, daacadnima ka dhexaysa. Taasina waa tan magaranaysaa shirkadda ay ku hormarayso, waa tan technology-ga la keenayo. Shirkaddu markasta hormartana waxaa hormaraya macaamiishii, dalkiiba hormaraya, wixii dhow iskuwada xidhiin. Guuleystayaasha waxaan ugu hambalyeynayaa dee hadiyadaha quruxda badan ee aynu ku guuleysanay shirkadda Telecomna. Waxaan uga mahadnaqayaa inay garteen customer is the boss ba adduunka imika leh, inay customer iskood macbiishoodu inay madaxdooda yihiin. Kadibna kelmadda wax raacda wax layaa customer satisfaction, madaxda waa la qanciyaa iyaguna waxay isku dayeen markaa tallaabadii bay qaadeen oo madaxdoodii waa kuwaas qancinaya hadday tahay quality-ga adeegyaday bixiyaan, hadday tahay service-ka, hadday tahay price-ka, iyo haddii ay tahay waxyaabahan suubiska ahe dheeraadka value added-ka iyo hadiyadahan ay u diyaariyeen. Dhammaantiin waan idinka mahadcelinaynaa sidaad u garateen qiimaha aanu shirkadda ku leenahay. Waxaan ahay horta nin technician aan ahay oo ku takhasusay koobiyada iyo printerada. Waagii intaan la bilaabay shirkadda waan lugeyn jiray ama gaaran kacaysan jiray, lama heli jirin. Waa ninkii noo doona telefoon ma jiro, waxba jira, address ma lihi. Waxaan ahaa dadkii ugu horreeyay markii Telecom ay dhalatay, dadkii qaatay baan ka mid ahaa. Meeshaan jooga waa lala soo hadli jiray, waxaana soo dhawaa baahay asanaga xun dee hawshu ay fududaatay. Hawshu aad iyo aad bay ugu fududaatay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan ku mahadinayaa. Asalaamu calaykum. Waliba hadiyadii ugu qaalisaneyd baan helay oo Qur-aanka Kariimka ah oo caruurtay ugu dhigan doonta insha Allah. Wax ka qaalisan meesha oo lagu bixiyay maarka anigu aan Qur-aanka ahayn. Waa mahadsantiin, aad iyo aad baan mahadsantiin. Koosaan Maxamuud, Telefishanka caalamiga Star, Hargeysa.